وحن هل كان كحصيا كل كالين تنقروح لبضان سيدان ويهج بلعصن شركة دير دستي الكرامة Construction and Contracting Company أو قدومية كيهي أما ملكي لكيهي أحمد محمد عثمان شركة داسوا شركة رنتي أن أرنكرو وشركة دا مانتا دالك سيدا ونعسان وقتس خالي وشركة اسمك كستو لو بهادو دستا وحنكو أقاننا قدومية شركة داسنا قفلة كارتي دا عدنمو إسلامر كان قيمي وزيهي قيمة معقولة شركة دا بالالكرامة رنتي آد هلوغا ورهيو شركة دا الكرامة Construction Company waxaan u soo naqayaa Ilaahay inuu guuleeyay project-kan ama mashruucan inaannu fulino una fulino sidii ugu wacnayd iyo waqtigu ugu habboonaaba waxa mahadda iyo fadligaaba iska leh Ilaahay Ilaahay ka sakoona mulkiilaha noo dhiibtay mashruucan inuu ugu aaminay hantidiisi inaannu u dhisno oo aanu uga fulino dalkiisi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa moolkan casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda October ee loogu magacdaray October Business Center iyo October Full Station waxa hirgeliyay muwaadiniin reer Soomaaliland oo muddo badan ku maqnaa dalka dibadiisa Ahmed Cabdi Cabdillaahi oo Jaamac oo ah mulkiilaha moolkan casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u mahadnaqi doonaa ku soo dhawayn doona Horyaal TV shirkada iyadu dhistay dhinac dhismahan quruxda badan ee aan joogno ee Alkram Construction Company oo mulkiile ka yahay engineer Ahmed Muhammad Osman een waxaan ku soo dhawayn doonaa marka hore mulkiilaha moolkan cusub ee October Business Center October Full Station ku soo dhawow Horyaal TV een Allah barakee meesha cusub ee aan hirgelinno caawa inu xariga ka jareyno anigu ah mulkiilaha October Business Center waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkay Ahmed mulkiilaha shirkada Alkrama Construction and Contracting Company oo runtii ahayd shirkadii ii dhistay businesskan runtii aad ka ballaaran runtii shirkadan waxay noogu dhistay muddo ka dhaqso badan intii aanu rajaynaynay waxyaabaha la yaab kale ee runtii soo jiitay shirkadan ku arkay waxa kamida markii aan u yeedhay qoro consultant ah oo iga eegta tayadii maadaama meesha shidaal uu ku jiro inay runtii ay noqotay waxaan aad ugu farxo inay leedahay tayo runtii aad u ballaaran oo gawaadhida waaweyn ee aan ma garanaysaa ay aad ka waaweyni ay runtii dul istaagi karaan oo maanta ay ka mid tahay maalmihii aanu shidaalka ku shubeynay xataa laba ma garanaysaa haamood oo waaweyn ama maxuu ahaa fuel tanks waaweyn ay dul taagnaayeen runtii waan uga mahadcelinayaa ilaahay ku barakeeyo shirkadda Construction-ka ah runtii waan ku faraxsanahay waanu soo dhaweynaynaa insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa biidmillaahi tacaala mashaariic badan oo aanu rajaynayno inaanu sameyno inaanu markaa u dirsan doono maxay ahayd shirkadda Alkram Construction insha Allah waa mahadsan tahay engineer Allah ku barakeeyo runtii waa farxad bay noo tahay runtii anigoo ah mulkiilaha shirkadda Alkram Construction Company waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo nagu bogaadinayaa walaalkay Ahmed Cabdi Cabdillaahi oo Jaamac oo nagu aaminay hantidiisii iyo adduunkiisii inaanu ugu dhisno dhismahan bilicda leh ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay walaal ku soo dhawo dalkaagii tan iyo toka siyaadaba insha Allah soo kordhi waanad ku mahadsan tahay aaminaada aad nagu aamintay hantidaadii iyo mashaariicada inaanu ku fulino anigoo maamulka shirkadda Alkrama kamid ah Ibrahim Khalifa Aden waxaan aad ugu faraxsanahay waxqabadka ballaaran ee ku dhisan tahay aqoontu iyo waayaragnimadu ay shirkaddu ay ka qabatay dalkeeda hooyo shirkaddan waa shirkad ay ku urureen dad aqoonyahana karti iyo ammaano marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lagu aamino projectyntan intan la leeg qaar hore waaweyn oo horena aanu soo qabanay shirkaddanu waa shirkad jirtay shantii sannadood ee ugu dambeeyayba hawlina ku socota waxaan wadnaa mashaariic waaweyn kan waxa weeyaan project 1995-1999 marka aad iyo aad baan u faraxsanahay qofku markuu shaqeeyo uu arko wixiisii oo wax quality leh time quality-gii cost-kii loogu talagalayna uu ku baxay marka aad buu farxayaa ugu horreyn ilaahay baa mahad leh marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha October Business Center Ahmed Cabdi Cabdillaahi oo runtii wax weyn dalka ku soo kordhiyay waanu ku faraxsanahay anigoo markaa ka mid ah odayaasha xaafadda October
waxaan aragnaa business kan inuu soo kordhinayo maartay waxa adeegyo fara badan oo qiimo leh inuu noo dhawaanayo oo casri yahay alaab wanaagsan oo ka kooban dhamaan alaabaha aanu u baahanahay inuu keenayo waxaan ku faraxsanahay waxa kale oo iyagona aanu u mahadnaqaynaa shirkadda hirgelisay moolkan dhismihiisa oo ilaalisay tayadii oo ilaalisay bilicdii oo ilaalisay qawaaniintii iyo shuruucdii dhismee maaragtay laga doonayay waanu mahadnaqaynaa iyagana mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu shirkadda dhinaca dhismaha ee Al Karama Construction Company iyo mas-uulka kale ee isaguna loo hirgeliyay moolkan casriga ah ee loogu magacdaray October Business Center October Full Station ayay labadooduba halkaasi ay isugu mahadnaqeen shaqooyinka kala duwan ee wanaagsan ee dhaxmartay Umar Cali iyo Maxamed Abiib Real TV Hargeysa.